maamulka iyo shaqaalaha. Tahabshiil Group waxay tacsiisay iyo lagu dirayaan caruurtii ahlad iyo qoyskii ballarnay uu ka tagay wariyihii rugcadaaga ahaa ee laanta afka Soomaaliga BBC-da Cabdirsaaq Xaaji Maxamed Siraad oo geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuun Cabdirsaaq waxa uu kaalin weyn ka qaatay horumarinta saxaafadda iyo afka Soomaaliga. Ilaahay ha u naxariisto.